سراكيل كترسن عيدان كحوغة دالك سوماليات ايا غاري ديغان كا فيرفيرو دعا حدكا سومالي ايتوبيا وحان هالكا سيئي كلا كل من او دياشا ميد كميدا بيولو كود دغالمي ديغانو كودو دو فيرفير وحان سراكيشان او دياشا يكعو سيدا اينا يكيد جيان حالات دغال او دياشا دقا كوا بلن تراك سدح جروا بلن وحي ان كوب بلن نين وافولين ballanti aan ku ballannay waa fuliyeen oo hadda ballan inaan ballanay ay jibiyeen ma jirto haddana waxaan idin soo marnay inaan ballanno ballantaasna aan laga bixin dhib hadduu dhaco oo mid kale dhaco wax walba ay dhacaan talaabo idan qaadin wax talaabo ah inaydan qaadin لكن idinku xaqiina inuu san dib ka iimaanin waxaan xoog saareynaa inaad amni heshaan waxaan xoog saareynaa wixii hore u dhacay inaanay dib u dhicin oo laga kaaftoomo rag xal soo hidan ugu jira oo ka yimid banyali kiimid dibka ka sabay oo soo nabadeeyay halkan inaan nabadeeyna dawladdiina inaan u dhagan ugu laataan madaxdiina aamantaan waxa idin keenay aad qaataan وحي إلى أن يعني أنا واجبك وحوى أن بتقليدي نوا شرفتني إكرامي نوا دولة مش ندرس نقرأ دولة دولة على الجنب مش نكرت دولة شعب لما جي مش نكره أنا وح عن ديارنا هنا دولة داس عن إسكال مش نسمع خصوصا برضه هنا نبتقليدي هو سقيم هنا سكاشن هنا أنا حق جاي وحي سوحي أنا وقرأنا كمرات dhinaca kale odayaasha deegaanka ayaa ballan qaaday inay ka shaqeyn doonaan sidii nabad loogu wada shaqeyn lahaa geedkan ila guud burida beejada laga guud todobaatii kuu sano waa jira owradkii hadda mataqaan xawaalana waa ah waxaan idiin ballan qaadaynaa in xabada laku soo ridmo una xabadad aana ku riday annaga dad nabadeed aan nahay cidna ma weerarin haddana weerar uma socono halkaanaan degannahay nabad waxaad noo soo qaadeenna waa nabad nabadna ilaahay aan ka baryayna inaan ilaahay barino annagu nidhi ilaahuna nabadgeli cidna aan weerarno xaqu mana sharaca islaamkuna ma sheegayso annaguna hadda kuma soo toosin dadkaanna waa dad nabadeed ballanka iyo nabaddaad noo soo xirteenna waa qaadanay gacmaheennana waa laga nabadgeliya insha allah ilaha idinkiisa maxamuud aacad raadiya tv ga city magaalada muqdisho